iyo su-aalihii aan iskula afgarano iyo sidoo kale halka ay fanka ka soo bilaawday ayaad ku daawan doontaan iyo qaab ka duwan ee qaababka fanaaniinta ay inta badan fanka usoo galeen ayay usoo gashay Nasteexo. Dhammaan waxaad ku daawanaysaan barnaamijka inta Nasteexo quseysa iyo sidoo kale kelmeeda Suuganta oo barnaamijka qayb ka noqon doono. Marka hore aan soo dhaweynay inta aanay heeska daafurka barnaamijka aan u gudagalin. Soo dhawo Nasteexo. Waan dhawahay walaashay, aad baro dhawahay. Waa tahay heeska ugu horeysa aynu ku daafuranayno waa Maaha been jecel iyo Baaq Cidlaa. Waa jawaab kule Saciid taariikh STCA ku socota oo hore u qaaday. Heesa Saciid taariikhna hore waxaa u ahaa amaalifay wariye ka mid ah warbaahinta dowladda oo Cabdulaahi Wiish la dhaho, balse tanna sidoo kale isla kaamiramaan ayaa alifay. Waana saami cadde soomaa. Laxankana horena sakriye kobciya ayaa u lahaa. Marka barnaamijka aynu ku daafuranaynaa heestaas, kadibna waxaanu sii gudagali doonaa su-aalaha iyo Nasteexo waxaanu ka baran karno.